Waa ku salaamay gaarane. Waa ku salaamay walaashay Jamiila JJ, walaashay qaali ah guuleyso. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa midnimo qaran oo u taagan habeen iyo maalin midaynta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Midnimo qaran waxay habeen iyo maalin u heelan tahay sida ay u arki lahayd shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, siday ku midoobi lahaayeen, siday ku gaari lahaayeen horumar, sidii shacabka Soomaaliyeed ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatada. Maanta barnaamijkeennu wuxuu ku saabsan yahay waqooyi iyo koonfur. Waqooyi iyo koonfur qof walibana waa loo furayaa, wuxuu ka dhiibanayaa ra'yigiisa. Shacabka waqooyiga iyo kan koonfur waa dad wada dhashay oo walaalo ah. Waa fikirkayga, qof walba fikirkiisa waan ka dhagaysan doonaa. Walaalkay Yaasiin waa ku arkaa, waa ku salaamay. Marka shacabka waqooyi iyo koonfur ma dad colaad ay ka dhexayso oo dee dagaalamay oo wax isku hayaa, ma dad siyaasiyiin ay ishaystaana, ma wax yacnii qof waliba ra'yigiisa ha ka dhiibto. Waxaa maalin walba in la isku hayo oo qolo waliba, aniga qolo gooni aan u taagaya malaha, aniga labada dhinacba waxaan u ahay dhexdhexaad. Reer gooni aan taagaya male, labada dhinacba waan ka soo jeedaa, waan ahay Soomaali oo dhan baan ka soo jeedaa. Waxaan matalayaa Soomaali meel walba ay joogaan. Marka dadkeenii waxaan arkay in uqdad iyo xumaan sii daba dheeraanaysa oo aan meesha oolin in mar walba isku hayaan. Marka waxaa iga su'aala, maxaa u dhexeeya waqooyi iyo koonfur? Maxayse u diidaa qoladan waqooyi ka soo jeeda marka ay maqasho Soomaali weyn? Marka nin walba fikirkiisu ka dhiibanayaa. Waxaan kaloo rabaa aniga marka inaan ku bilaabo soo dhaweyntii madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo
sida quruxda badan ay u soo dhaweeyeen shacabka reer dhuusamareeb. Hambalyaan leeyahay reer dhuusamareeb, hambalyaan leeyahay reer galmudug, meel walba ay joogaan shacabka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin, waxa ay hamoon u qabaan dowlad. Waa ay daaleen shacabku, wax badan bay dhibaataysnaayeen, wax badan baa yacni loo kala sheegayay, warxumatashiil u kala dhexeeyey. Shacabku waa dad daalan, shacabku waa dad miskiina, shacabku waa dad u ooman dowlad, waa dad u ooman nabadgelyo. 72 sano waa qab iyo qub lagu hayay, 72 sano waa siyaasi been u sheegayay, 72 sano waa oday shaati qabyaaladeed wata uu lahaa. Waxba isuma ihidiin. Qolo hebel way ku necab tahay, qolo hebel adiga kuma arki karto. Marka ishii ka bugtay ku bikaacso, shacabkii Soomaaliyeed xaqiiqadii way arkeen, way arkeen in ay waxa ay inoo sheegi jireen siyaasiyiinta Soomaaliyeed, odayaasha beelaha batala, in ay been ahayd. Waan aragnay, waan ku daalnay. Marka meel walboo la joogo waxaan idin leeyahay, guuleysta shacabka Soomaaliyeed, meel walbo aad joogtaan, meel walbo aad joogtaan, waxaan idin dhihi lahaa, taageera dowladdiinna, raadiya midnimo Soomaaliyeed, ku dadaala nabadgelyo iyo xasilooni. Naftaada u sheeg in dalkan adigu aad leedahay, qoyskaaga u sheeg in dadka Soomaaliyeed wax xumaan ah oo ay isu geysteen ayna jirin, ay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay yihiin dad wada dhashay, isku dhiig ah, isku dhaqan ah, isku diin ah, wiil iyo abtina isu ah. Shacabku siyaasiga iyo shacabka shaqa anigu iskuma laha, wax iska ka dhexeeyana male. Siyaasiga waa nin dantiisa gaar ka fiirsana, waa siyaasiga tuuga ah, ma ahan siyaasiga wanaagsan, ma ahan siyaasiga dalka wax u qabanaya, ma ahan siyaasiga jecel midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa siyaasiga danleyda ah. Danleydu waxa uu rabaa gabadha walaashee Jamiil oo aan jeclahay, oo ah walaashee ila dhalatay, iyo aniga in uu na kala yiraahdo Jamiilo waa reer hebel, Sahro waa reer hebel, shaqo iskuma lihidiin, Jamiilo way ku necab tahay, kuma arki karto, colaad baa idinka dhexaysa. Marka waxaas way beenowday Jamiila, my sister, adiga gabadha aan aqoonay walaashay baa tahay adiguna, sidoo kale gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo wiil walba Soomaaliyeed waa dad wada dhashay, waa dad wada ehel ah. Marka aan iska ilaalino nimanka danleyda ah meel walba ay joogaan, hadduu waqooyi joogay, hadduu koonfur joogay, danleyda raba in ayna kala geeyaan, danleyda raba in ay uqdad caruurteenii, annaga horey uqdad noo kala galsheen, laakiin haddana waxay u sii taageen in caruurteenii uqdad ay u kala galshaan. Marka aan ka soo kabanno, marka ugu horeysa annaga aan isu sheegno annagu in aanan wax uqdada aan isu qabin, wax colaada aynan isu qabin, kabacdi si caruurteena ay noogu sifaaf garowdo. Qof waliba oo u diyaarsan in uu barnaamijka ka qayb qaato waa in uu kaamiradiisa u dhigaa si jiif ah, si aan u soo qabto fikirkaaga oo nadiif ah. Wax aflagaada waa ka mamnuuc barnaamijka. Anigu waxaan ka ahay dhexdhexaad. Marka aan isweydaarsano, qofka ugu horeeya ee la soo qabanayo gacanta taag si aad uga qayb gasho. Haddaad koonfur ka socoto, haddaad waqooyi ka socoto, gacanta soo daa taagta barnaamijka. Ciwaankiisa aad aragteen, waxa ka dhexeeya colaadda ka dhexeysa dadkan. Horta ma dad dagaalamay ahaayeen, dad dhibaato isu geystay ahaayeen, ma dad yacni loo kala sheekeeyey, siyaasi u kala sheekeeyey ahaayeen. Maxaa horta isu keenkeena, isu keengeeyey, oo markii ay ismaqlaan amba dhalinyaradeena ay maanta ay baraha bulshada sidaa aragta isugu aflagaadeynayaan. Marka soo dhawaadan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa midnimo qaran oo mar walbaba jecel midaynta shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waad salaaman tihiin. Qofka diyaar ah gacantuu soo taagi karaa, war qof walba qofkii u diyaarsan inaan soo qabto
برنامج أسود ديار جرو أنا كسي سعر نتا كاركين مركا قف ديارة يعني شعب كالصوماليات وحنا من سنة هاي أنا جمانتا أوكي أو من مقرن ما كسوة قبان كرو ما عاد عاد جا كسوة القفك من مقرن سوق قرتو إن كسوة قبتان دم عيوة كسوة قبان واي إن ما عاد جا كسوة أنا باكي من مقرن غشره